وفدي بلاران او كسودا دولة ديغانكا سوماليا ايتوبيا ايا مانتا سو غاري سوماليلان وحنا وفدي مغالي حدودت كوتشاري سوماليلان كسودا ويي وسيرا كاترسان حكومة سوماليلان او كالها وسيركا وسارد هرمانتا بيرا احمد موميسات وسيركا وسارد هرمانتا خيرات كبيرة سلامان يوسف علي كوري وسيركا وسارد غاشاندكا عبد الغني محمود عتاية وسيركو هيجانكا وسارد عريمها غودا ناصر عيدين محمد يبرصاب كوبر كجبل محمود اسمان حتى احمد وجدد يماتكو دا يلا حديدا حوجينتا نبدغليدا دريس وناغا ودنولا شها يولي بسيدي لو حوجينا حديركا قوتادا دير اي ودخيا دولدها سوماليلان ايتوبيا وحنا اوغو هورينتا با كادلي سوودالكا وفتيغان ديغانكا سوماليدا وزيركا وزارة هورمارينتا خيرات كبيها سوماليلان صليبان يوسف علي كوري عاشرفنا اينا نولكا كوسو دووينا وفتي بلارن او كسودا كيلن كشنات او ان رنا ان انو ارمها دلكا ايو nabadgelyada iyo daris wanaag iyo wada noolaansho inaannu ka wada hadalno waanu isleenahay si shacabka walaalihi qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhankasta marka loo eego iyo sida aanu hagaajin lahayn xiriirada iyo xuduudaha iyo sheeganada aanu wada leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda walaaltinimo iyo anagoo warkayna iyo mid ehelnimaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda goobteedii meesheedii meeqaamkeeda ayaanu kaga hadli doonaa aad iyo aad baad walaalayaal soo mahadsantiin ku soo dhawaada jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Wajale oo ah xuduudka halka Soomaaliland laga soo galo dhanka Itoobiya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina waana idin soo dhaweynaynaa sidoo kale hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Soomaaliland uga mahadnaqay soo dhawaynta ay ku qaabileen waxaana xusay in labada dowladood ay ka wada hadli doonaan daris wanaaga iyo wada noolaanshaha haddii Ilaahay ilaahdo waxaanu ka wada hadli doonaa arrimo ku saabsan daris wanaaga iyo nabadgelyada taasna sida uu sheegay wasiirku madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaan la sugeynaa haddii Ilaahay ilaahdo waxaan leeyahay annagana bagan nabadidu ku nimid aad baan u mahadsantihiin ugu dambeeyti hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shacabiga reer Soomaaliland ka tacsiiday geeridii naxdinta badnayd ee ku timiday taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland waxaan anagu gaari doonaa aan ka tacsiinaynaa komishineerkii ku dhintay Soomaaliland anagu xabaasha iyo tacsiidaba tagi doonaa iyadana haddii Ilaahay ilaahdo waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun ilaahayna hawna xariisto wa taafir awl hirri telefishanka sahan degmada Wajale ee gobolka Gabeley.